بسم الله الرحمن الرحيم داوديال ولاليال دمان دكا ورباهينتا كوجرا قيبتا فيسبوك waxaa idin sheegay ogaysiis aadiyad u khatara and amin express travel oo ah an agency ku yaala south hall and the broadway ku yaala number 67 the broadway in south hall UB1 1JR wuxuu fura 10 kaas waxnaba ilaa 8 fiidnimo telefoonkiisa waxaan 0208571237 dadku dhaca tigidho fara badan baa laga goostay oo invalid ticket oo shaqeynayeen oo dadka airport-ka laga soo wadaciyay qaar oo dambe ku xiriiran yihiin wango u gooyeen maca hudheeladii marka family kamida familyada la soo xigaday baa maanta message-ka u gaarsiinay dhammaan ummada Soomaaliyeed ay la dhageysto horta video clip-ka yar la dhageysto ama codkan duubitaanka inaan yari hooyad baa wada hadlayeen hooyadu way inantay inta hooyad baa la hadlaya Tumble, tumble, come on, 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 tumble,
walaashay qaali waan ka xumahay walaal arrin baa kugu dhacday Soomaali badanna ku dhacday marka insha Allah hadaan gelinay Facebook ka tiki video noocho oo halkaas naga baalkeeyay ku cabaare walaashay dadka ugu dhicin supportkeen ugu dhacay hard rockki walaal waa ka dhigan way leeyahay hadda tikidka ina raadiyay noqotay in marka daral akal la isku dartay noqotay arurti dukaan ma joogi karaan wani inta riba chatte waan dareemay carur airport kii la geeyo safar u diyaar garoobay airport kii la geeyo 6731 aad baa walaal walaashay qaali uga xumay wallahi alcadiim magaca walaal ii sheeg macaanay hilaal walaal ku barakee ilaah waxba ma hawl dadaal inna Soomaali badan baan ku qabeyna dad badan baan kala gayaa inaan maalinba meel fariistaan anigu sanad Soomaalida demel baa lagu furanaya dhan walba Soomaalida baa lagu furtay Soomaalida way tafaraaruqday cid walba aan u jabnay Soomaali kama goosanayno Soomaali waxaan uga qararayna waa Soomaali suma ogid I know I know Soomaali wax ma dhacdo walaal Soomaali wax ma dhacdo wax ma dhacdo Soomaali Soomaali ان شاء الله تعالى واركتان ولا واركتان وحا دباتدا دحداي غبدها سوماليت سا لو دحاي فاميليال فربدرو سوماليت اجنسيغا هلا اسك الااليه سوركيسا فيسبوك ان سو غلينيا قفل بقف كل هو سو غديع جلدن واي سومالي انو لبا سنه كو هربان وا ريد بدل او لا دحاي او برسل شفي لا دحاي او هنديدا سو كلا دحداي او تيغد كا غوستن تيغدادي بين لو جري قار لو تلو دوبل لو خنيباي وقتيدا سمركي كو دفتان دك فايديسن marka walaalayaal adreesko fulana ajiladan ku soo aqoraya iska ilaaliya dadkaana iska ilaaliya dadka Soomaalida la dhacayna Ilaahay ha u gargaaro oo lacag khair qabto kala ha ugu bedelo iyo carruurta yaray niyad jabt ku dhacday waddanka Mareykanka qabanaya boot soo eegay ee saas ku dhacday waanigu amal Keyse oo mar walba isku dayna wixii cusub caalamka u soo bandhigo insha Allah taala intaynu xalqad kale ku kulmi doona ama meel kale waxyaabaha googoosiga degdeg ah idin ogaan doon arinta maanta ogaaday aniguba insha Allah taala wa salaamay waxaanay walaal islaaliya Soomaali islaaliya sida assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh